السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كفتن كي عوضه وحمرين أن بدحوين الشيخ شريفة نور المي كفتن كالا كمان فرنا مش كاسا نهوض كفتن عاود ديالينا دمان مدحوينها جمهوريه فدرالك الصوماليه مدن محمد عبد الله محمد فرماجو قدوميها اقل كسره قدوم كحين كلها شعبه مدحويني هوري الصوماليه مدن الشريف شيخ احمد مدحوينها عصوبه للدورتين مدن سعيد عبد الله الديني هي مدحويني كحينك دمان قدومك بارلمانك عصوب يحبنها بارلمانك محو هاي دوله قبلتك دوله بنتلاند sidoo kale ilmaan ku jira saaxiibaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxaan leeyahay dhamaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka gadaal caawa halkan waxaa la isugu yimid waxay ahayd hambalyo waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadaalka iyo wanaagga dowladda puntland iyo dadka reer puntland ba ay muujiyeen wax badan oo hore wax badan ayuuna daliil u yahay guushaas iyo wanaaggaas caawa meesha la isugu yimiday sida loo sheegay dad badan oo soomaali ah iyo kuwa aan soomaali ahaynba waa yimaadeen xikmadda ka dambaysana waxay tahay mar walba guushu waa aabbayaal badan tahay marka meesha waxaa ka dhacay waa guul marka qof walba guushaasi inuu dhinaciisa oo muxuu ahay uga daarto oo ay kala qurxanaataa loo yimiday waa rajaynaynaa inay guulo badan oo kalena noo soo wada xigsadaan waxaan jecelahay in aanan gadaal iyo taariikhdii wax badan aanan ku noqonin oo aan mustaqbalkii waxa soo socdo laba kelmadood ka iraahdi alla yiraahdo wanaagga iyo ammaanta iyo aan caawa sheegnay oo dhan haddii aanay wax nooga tarin mustaqbalka soo socdaahi ammaanteena sheegisteeda macno badan kuma fadhido waxaan leeyahay waxaan ka shaqaynayna oo dib loo dhisayo la unkayo waa dowlad soomaaliyeed dowladnimona sideedaba shuruuc iyo qawaaniin iyo nidaam iyo dhaqan fiican oo suubsama ayay ku salaysan tahay marka waxyaabaha noo taagan aasaaska u ah muxuu ahay dadka soomaali waxay ku heshiiyeen muxuu ahay uu aad halkan haddaati uu carabkiisa ku adkeeyey madaxweyne faroole yaan xoojinaya shuruucda in la ilaaliyo mar walba waa muhiim dastuurka inaan ilaalino qawaaniinta kale ee dalka u degan aan ilaalino sidaas oo keliya ayaa guusha ay ku imaanay wixii lagu heshiiyey dastuurku waa qabyaal la yiri waxa noogu yaalla aan ku dhaqanno wixii dastuurka aana noogu oolinna ha la iska warsado oo ha laga wada hadlo oon see yeelnaa ha la yidhaahdo si la yeelo lama waynayo xalaa ka soo baxayo laakiin inta dastuurka noogu taalloon ku dhaqannahay wax weyn oo weyn oo guushaan caawa aan halkan u wada fadhino oon ku naaloonayno wax kale kumaaya imaanin wixii qornaa ee lagu heshiiyey oo lagu dhaqmay oo wixii kaloo rabitaan ah iyo muxuu ahay cillado kale laga muxuu ahay dul qaatay ama laga adkaystay ayaa guusha caawa keentay marka mar walba madaxda soomaalida ah ee talada haysa ee mustawo kasta leh dardaarankayga aan caawa halkan uga jeedinaa wuxuu yahay aan aad iyo aad ugu dadaalno inaan ilaalino muxuu ahay dastuurka iyo shuruucda noo degan heer federaal iyo heer muxuu ahay goboleed hadday tahayba intaba aan wada dhowrno muxuu ahay kaas ayaa meel la geynaya ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan sidoo kale u hambalyeeyo una mahad celiyo saaxiibkay rofesor cabdiweli cali gaas oo runtii meeshaan wanaagga ka dhacay mas-uuliyaddeedii iyo soo dharaandhirinteedii iyo keenisteedii lahay waxaan leeyahay madaxweyne adiga iyo tiimkaagii ee kula shaqeeyeyba adiguna waa mahadsan yihiin hambalyaan leeyahay waana aad iyo aad aan u bogaadinayaa intaa kadib wax badanaa garowba laga hadlay taariikhdeedii la sheegay aniga siima dheerayn markii iigu dambeysay muddo aan aad u fogeyn saddex sano ka yar ka horaa iigu dambeysay garowe markaan soo degaynana garowdii aan ogaa garowo kale oo barbar taalloo dhisan aan soo aragna laakiin waxa in la isweydiiyo u baahan waxay tahay dadka qaraabada ah ee garowa degan qarniyaal lasoo dhaafo dhan garowa waa deganaa jireen iyo dhulkan sidaanna ahaa ma jirin sidaan maxay u noqotay marka garowa waxa inaan fahmin u baahan waa middaas nidaamka dowladnimada ilaalinta shuruucda kala dambaynta is-ixtiraamka iyo dowladnimada waxa garowa sida ay tahay ka dhigay waa dowladnimo meel walba iyo mustawo kastoo aan joognaba dowladnimada aan xoojinno
تاسا وناق يشرف يهبد يكرام يكو إيماني مد الدنيا يمد آخره لأن ما لنا الدولة كجرين عبادة في عن كم جري كرتو إسحاق دور بدن كم جري كرو دم بيه بدن نوا كجري كران مركا آخره هذا حتى مسا ما نسا دي دولة دم دادو أنا يسمين مركا الدولة دم دادو أنا كود دالنو وحقوش وناقا عاو هل كان يالا كان يوادون إن كستو أو دادك قار كيس أي كود دولاني رادين قان قارني مدى قان قارني مدى أيام حواي سببوها لكن النقبة جودهان سوماليا صدّن سنة كسيدونها سدّد يلواتن سنة لواكون يلواتن كأن وديك سنة ناه وصدّن سنة مركا صدّن سنة عن دولة هين يصدّن سنة عن ظروفها سكلا أو عدد دقال سكية دولة كم الجارة دولة محاها تبر درن وصدّن سنة كره ما أنت وحن أباهنا وحيتها إن كفكرنا عن عقل جين سوقينا صدّن كسنة كحجة سوماليا نوعها أيان كتلينينا صدّن كسنة إسوس على سومالي نعيرنا إن كفكرنا أو أن محاك ولا هذا قرشينا أو أن دجنا ويل كرنا حنقول ديك كرنا سي أنت دم بيسو دم يتم هذا أنا كل حن كرنا كون سقال بقول أفرتن يسد حدي سد حي تبون ويلو دلني يرى أقون نقول دمين حالا نقول دمين ما أنت وحنا هاي سنة فرح بدن نهضن عينا هاي سنين aya meel inta suuq tagtaa dhaaday dawlad Soomaaliyeed oo xor aan rabna hadafkeen inaan gaarno aan rabno waa ka wadada loo marayna waa wadada halganka ah 10 sano in ka yar inta badan talada waa ka baxeen xisbigii SYL ay aasaaseen hatta taladoodu kuma ayan waarin laakin Soomaaliya dawlad han noqoto qofka leexi karto waa la way qof kasto ka dambay ayay yimiday waxay ku shaqeysay Soomaaliya sidii dawlad u noqon leed hadii aan qorsheyno dejinno صدّن سنة كدب سوماليا نوعاً أهان ربنا أنت نجد بيس وضداس إني مران ويكو قصبونان دونان سي سوماليا ذا في عنهم كريون كرنو اللو قارو لبكون إيو كنتن كهدي أليرا أنت النول أنت النول هدي جوكتاي لأن يرى ذاي أنت إيمان دونت أي أقول نالوت مركلة همباليو دولد يددك رير بنتلا قودهان همباليو سوماليا قودهان ووح قولة سومال رير بنتلا كريمة سوماليا دان أيا قفانيسو sidaanina waa ka suurta gal Soomaalida waaye macneeda marka Soomaaliya dhama ku faanayso marka aan leeyahay hambalyo intii ka soo shaqeysay waa mahadsan tahay intii ku tartantay ku guuleysay isku dhowrteen waa mahadsan tahay inta kalena tusaale fiican ha u noqoto markale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh